hay'adda Tisbalaas oo muddo afar cisho ah tababar ku saabsan tayeynta haweenka ee dhinaca hoggaaminta degmada Ceer Gaabo qaar ka mid ah haweenka degmada Ceer Gaabo uga waday hotel Sanaag ee magaalada Ceer Gaabo ayaa maanta soo gabagabeysay waxana xiritaankii tababarkan oo ay ka soo qayb galeen maayirka degmada Ceer Gaabo xildhibaanaya haween tira badan ugu horeyn baa hadalka isaga kala dambeeyay xildhibaan Qamar Talaaxiyo isduwaha arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag abwaano kuwaasi oo halkaasii ku soo bandhigay waxqabadka hay'adda Tisbalaas ka fulisay degmada Ceer Gaabo waxa weeye maanta saddex casho waxaynu hadeerto soo baraneyna afar casho maanta ku afar hoggaaminta waxaan jeclahay haweenka degmada Ceer Gaabo inay ku dhaqmaan hoggaanka iyo nabadgelyada wixii layna siinaya afarta cashona inuu Ilaahay ina garansiiyo Tisbalaasna aad bay u mahadsan tahay wixii aqoonta halkana ka hesheen markaad ku noqotaan ururkaagii gudidaadii xubnihii kale ee dawladda ka socday degmadii ururadii bulshada xafiiskaagii markaad ku noqotay adoo hoggaamiye ah wixii kuu saxnaana wad arkaysaa wixii kaa khaldanaana waxaad ka faa'iideysanaysaa macluumaadkii aad tababarka ka heshay Tisbalaas waa adigaan tis qaaday adiga iyo istaraagalkiina gobolku waa taaba gelitay tusmiyo laami baad samaysay garoomaad noo tixgelisay tusaale noo ah sayrad bulshada aad taaba gelisay haweenkii baa tayeysay halkiina ka sii wateedka marnaba ha ka tegin Sanaage horumarka taaba geliya maxay Tisbalaasna deeqday dabdamis iyo gaari daamur maxay door dhow tilmaantay dawaarada soo wareega magaalada daafaheeda dacalada laamiga ka raaca maxay misna noogu deeqday ma hadda ku sii jeedinaya Tisbalaas oo mar walba priority-ga siisa gobolada Sanaag iyo Sool inuu wax ka qabato waxyaabii hore inoo qabteena aad baan ugu mahadcelinayna intay noo soo wadaana waan uga fadhinaa taa iyo mid ka sii fiicanba Maxamed Xasan oo kamid ah saraakiisha hay'adda Tisbalaas ayaa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Maayir waa shakhsi aad wanaagsan runtii naga gacan qabtay in hawlahan aan wadno ay si habsameyn leh noogu fulaan haweenweynaha degmada Ceer Gaabo oo iyagu runtii dhabaraaday muujiyay afartii cishaan tababarka wadnay runtii fikrada wanaagsan oo dhaxalgal ku soo kordhiyay tababarka oo aan jecelahay iyagu la tukoodan wax badan ka faa'iideysan doona insha Allah waxaan rajaynayaa inaan dee wada shaqeyn wanaagsan oo socota insha Allah aan yeelano wixii ka dambeeya iyo wixii kale mashaariic aan xitaa degmada ka wadno inaan u gargari doontaan insha Allah kalsooni buuxdan aan ku qabnaa idinka gabagabadii xiritaanka tababarkana waxa halkaasii ka hadlay maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Haaji Nuur waxana hadaladiisi kamid ahaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin halka ina ka sii wadaan ayaa inoo ballana barbarkay ka baxdaa waa bakay la qalin wey runtii waxa weeye Sayid mahadbaran baan u jeedinayaa markii horena waxa kontaraaga helay saan idin sheegay dhay mahadbaran baan u jeedinayaa waliba shaqaalihii dhay ee hoggaaminayay oo imika qaarkood ay ku soo wareegeen tis waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa wixii noo qabsooma ilaalintooda inaa xal iska saartaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin Cabdiraxmaan Axmed Ilsard magaalada Ceer Gaabo.